guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku soo bandhigay shirkadda ku guuleysatay dayactir lagu sameynayo labada bridge ee ku yaalla magaalada Burco oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $500,000. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dayactirka labada bridge ee magaalada Burco ay ku soo tartameen 5 shirkadood, waxaana uu halkaasi ka shaaciyay in shirkadda Hired ay ku guuleysatay dayactirka labada bridge ee magaalada Burco. Qandaraasyada qaranka aanu afkoodii ku hadlayaa u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo si emergency-ya ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labada bridge. waxaan gudagelayaa go'aankii kama dambaysta ahaa maanta oo ay bishu tahay 20 waa maalin salaasa. Waxaa ku soo tartamay dayactirka labada bridge ee Burco 5 shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna hawshiina wata. 4 shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hired Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa shortlist-ka galay Hired Construction Company iyo Guuleed Construction Company. waxaa ku guuleystay dayactirka labada bridge ee Burco Hired Construction Company. Insha Allahu Taala waxaan kula dardaarmayaa Hired Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan umaleynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna, waa nin Soomaaliland tacab badan geliyey. Injineer Faarax Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Hired oo iyadu ku guuleysatay dayactirka bridge-yada ayaa sheegay inay sida ugu tayada wanaagsan u dayactiri doonaan bridge-yadani. Markaana aanu ku guuleysanay, horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, bridge-yada Burco iyo bridge-yada waddanka Soomaaliba awalba shirkaddayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay. Bridge-yada Burco siiba annaga gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay. Kuwa dayaca tiri karaa annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyay xilkiina, xil culus un baa nalagu soo wareejiyay awalba aanu haynay. Halkaasaa shirkada waliba ku qoratay bareeskeedii iyo wixii ay soo qoratay. Dhammaan shirkadaha iyo saxaafadda iyo maayarka Burco bara saabkuna ay gobtoonkaa iyo guddidoo isku dhammaystiran. Infrastructures waxyaabaha la yidhahdo ama kaabayaasha dhaqaale waxa ugu weyn ay dal u jiraan laba arrin. Midka weeyo inay increase kareeyaan economic growth-ka dalku uu leeyahay, iyo inay elevation of poverty iyo inay faqriga hoos u dhigaan. Bare saabka xogeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dhankooda la dardaarmay shirkadda Hired. madaxweynaha qaranka marka hore waan umahadnaqayna lacag $500,000 ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge waaweyn ee Burco. waxaan idiin sheegaynaa in birkiisa ka halkaa lagu bixinayo boshadii aad qabteen aad ka cabanayseen ee bridge-yada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo'ayso. Reer Burco haddaan nahay, barnaamijkii aan sugaynay oo bridge-yadii aynu qaylo dhaanteenno meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si degdeg uga soo jawaabay, allahaas ayaa mahadlayna soo waafajiyay maanta. waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.